صوب هذا صاحب يال مقعي ومحمد أحمد وحنا هلا تليه كتر سمو سارد على نيدا يعيارها فدرال كسوماليا حكومة فدرال كسوماليا وحنا دين أخرنا يا ورمرتيات كي كسو بحي شركة لبضة مع الموت سعودية ولا تشجع ها على هاين وسارد على نيدا يعيارها حكومة فدرال كسوماليا هي وساردها على نيدا يعيارها هرف دولة جبلاد يو جبل كبنادر ورمرتيات كي كسو بحي لبضة مع الموت وشركة سعودية وعشان تي لحدي بيشن أكتوبر ayaan idin akhrinayaa in shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qodobka koobaad shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qalbka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadawga al-shabaab la isaga xoreynayo wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan kaalintooda dib u xoreynta dalka shirku wuxuu ku heshiyay in wada shaqayn joogta ah yeeshaan wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka ah dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lana dhiso guddi isku dhaaf ah oo xoojiya xiriirka wasaaradaha oo ka kooban 15 xubnood shirku wuxuu ku heshiyay inay muhiim tahay in la sameeyo siyaasadda isboortiga qaranka taas oo iska wada kaashanayaan wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawladda federaalka ah dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirku wuxuu isku raacay in la qabto ciyaarihii dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 17ka bisha Febraayo 2023 iyadoo doorkan lagu darayo ciyaaraha fudud iyo kubada kolayga ah iyadoo la isku raacay in isku aadaadka kooxahana la sameeyo 25ka November ee sanadkan 2022 shirku wuxuu tixgelinayaa codsiga wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dawlad goboleedka Galmudug ee ah in dawlad goboleedka Galmudug ay marti geliso ciyaaraha dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2024 shirku wuxuu dhiirigelinayaa in la abuuro jawi saamaxaya in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ciyaaraha dalka shirku wuxuu isku raacay in la qabto shirweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed bisha November ee sanad walba iyadoo muhiimad gaar ah la siinayo baahiyaha hortabinta u leh dhalinyarada Soomaaliyeed wabillahi tawfiiq ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed